dhalinyaro iyo waayeel iyo odayaasha dhaqanka iyo cid walba halkan isugu timid, ciidan iyo siyaasiyiin, kulligiin reer cadaado haddaad tihiin, iyadoo ay tahay maalintii 26-ka juun, aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran. Waxaa la i baray murti hadda ka hor tiri, reer cadaado taariikh iyo tagta waxay u leeyihiin inay tala ku nool yihiin. Marka waxaan leeyahay reer tala ku nool oo tub dheer waxaan u soo maray, inaan tashanno kow dhaha, wada tashanno laba dhaha, isla talinno saddex dhaha, tawfiiq gaarna afar dhaha, isku tashanno kaliyeen shan dhaha. Reer tala ku nool oo tub dheer waxaan u soo maray, tala loo dhan yahay iyo inaan taagno tiir adag, turxaan bixinno tabashada, galmudug taam ah dhisno, uu taageero dhammaan shacabka reer galmudug. Intaas waa tixdi yareed oo ra-iisul wasaaruhu idiin soo sameeyey markuu ka soo baxay gudan laba ilaa halkan. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan u sheegay madaxweyne xaaf markaan soo ka soo dhaqaaqnay gudan laba ilaa halkan, dhulka siman, doogga, barwaaqada, wuxuu iga sheekeeyey khayraadka ku hoos jira isaguna, laakiin waxaan idhi dhulkaaba naga badan haddaan iimaansanno. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka, keyga iyo dhammaan xubnaha dowladda oo madaxweynuhu uga horreeyo, inaan reer cadaado uga mahad celiyo kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen in la udub dhigo dowlad goboleedka galmudug. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad Soomaaliya oo dhan isugu keenteen cadaado, laga dhisay dowlad goboleed, marti soorteen, soo dhoweyseen dad badan oo anigu galabtaan ugu dambeeyo. Waxaan u nimid inaan sii xoojinno aasaaskii aad dhigteen, sii horumarino, sii amba qaadno. Sidaas daraaddeed ayaan idinkugu nimid inaan idinla tashanno si aan u heshiinno tallaabadan tallaabada ku xigta. Mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan galmudug waxa uu yahay, sida madaxweyne xaaf uu sheegay marar badan, in la dhammaystiro dhammaan hay-adaha dowliga ah ee dowlad goboleedka galmudug, in la dhammaystiro galmudug, reer galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah galmudug waa idinka ma ahna annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay halkan waxaan u nimid, sidii aan u tagnay dhuuso mareeb oo kale, inaan la fariisanno waxgaradka, maamulka, odayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada,
sababtoo ah wax walba waan ku kala duwanaan karnaa waa la kala aragti duwanaan karaa laakiin kuma kala qaybsanaan karno rabitaanka iyo jacaylka aan kulligeen u qabno inaan dhidibada u taagno galmudug waarta dadka reer galmudugna u adeegta dulqaad dheer ayaad bixiseen dadaalna waad bixiseen haddii aad tihiin reer cadaado waad ku ammaanintihiin dulqaadkii iyo dadaalkii aad bixiseen waa inuu miro dhalaa maadaama khibraddii aad leedihiin waxaan idinkala shaqaynaynaa inaan idinkala miro dhalinno waa idinka og soomaalidu inay ku maamaado roob inta uu daayo ayaa la doogtaa dhammaan dadka reer galmudug waxay u soo diyaar garoobeen in haddii wax khilaafa uu ka dhex jiray galmudug la xalliyo la isu keeno ummadda laga wada hadlo la sameeyo nidaam shaqaynaya oo ay reer galmudug u dhan yihiin cidina aanay cid sadbursi ku samaynin oo dadka reer galmudug iyagu ay go'aanka iska leeyihiin waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne xaaf oo ku bixiyey xoog iyo waqti iyo maskax oo bixiyey dulqaad dheer oo ka shaqeeyey inuu sii horumariyo galmudug oo ka shaqeeyey dib heshiisiin waxaan uga mahadcelinayaa inuu ku baaqay in galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer galmudug ay ayahooda uga tashanayaan dowladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas tallaabada mustaqbalka galmudug oo u adeegi doonta dhammaan shacabka reer galmudug waa mid ku imaanaysa talo iyo wadatashi waana kala shaqaynaynaa dhammaan madaxda reer galmudug waa ku mahadsantihiin martigelinta waa ku mahadsantihiin martigelinta waa ku mahadsantihiin xooggii aad soo geliseen laakiin kulligeen aan sii qaadno tallaabooyin kale oo taabo geliya galmudug dhammaystiran loo wada dhan yahay oo kulligeen aan ku kalsoonnahay maalmaha soo socda oo aan idinla joogo waxaanu imid inaan idinka wax idinka barto si waxa aan idinka barto ay iga anfacaan si aan idinkala shaqeeyo hawsha aad haysaan oo ah taabogelinta galmudugta mustaqbalka waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullah